magaalada Munich waddanka Jarmalka waxaa ka socda shir lagaga hadlayo amniga yaadkeentiisa Munich Security Conference waxaana ka soo qayb gala madaxda adduunka kuwooda ugu junka weyn waana shirkii lixdanaad ee noociisa ee qabsooma dadyo kala duwan ayaa ka qayb galay shirkan waxaana ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee wadani ee waddanka Jarmalka Cabdi Fatah Cismaan waxaanu sheegay inay sharaf u tahay inuu qayb ka noqdo mas'uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee shirkan ka soo muuqday sidoo kale shirkan waxa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah madaxweynayaasha qaarada Yurub waxaana si weyn loogu qaadaa dhigay xaaladda amniga dunida iyo khataraha waqtigan taagan waxaana shirkani si weyn u qaadaa dhigtay warbaahinta kala duwan ee caalamka afartaa taa irdana ha igii bisa jeenin adeer maalin walba saas u banjaray iminka halkee banjaray igu dhow yaa rabbi walaala taahiradan baan u baahnaa in way ka banjareen shalayna way ka banjareen maantana way ka banjareen waxaad gashanaysaa taahirada la yiraahdo double star double star tu maxay ahay waa taahirada tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn taa inaad xaqin ka helayaa waxa keentay shirkadda macquul sax meel kastana waa laga helayaa meel kasta